সুবাহিও আছে দিহারা আমসে আওতরন হবে হসি সুবাহিও আছে দিহারা আমসে আওতরন হবে ಲೇನ್ ಹುರ್ದೋ ಹಲ್ಲೋದೆ ದಂತ ಲೇನ್ ಹುರ್ದೋ ಹಲ್ಲೋದೆ ದಂತ ಸಿದಾದ ಕುಶಾನುವ tuwana wanaasaniga istaal meel kasto naga maqleysaan iyo hawl kasto haysaan kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena isbax wanaagsan iyo saakoostina barnaamijkeena isbax wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa xubno aad u xiiso badan waxaana ka mid noqon doonaa dalka Jeynaha oo wax ka bedelaya siyaasadiisa ahayd in dumarku ay dhalaan laba caruur waxa kula dhigaystay barnaamijkeena isbax wanaagsan ku dhigaysan doontaa waxaan wax ka ogaan doonaa dalalka ay ka dhaxayso cadaawada soo jireenka ah ee saadhigistayaal barnaamijkeena aad ku dhigaysan doontaana waxa ka mid noqon doona intan intan ma weelin karo naftawan madadaliye naftawan madadaliye markandiiday warodan naftawan madadaliye naftawan madadaliye naftawan madadaliye naftawan madadaliye markandiiday warodan naftawan madadaliye naftawan madadaliye qodobka soo faafasan iyo qodobka kale ee dabca suugaantina ayaa dhigistiyaal ku dhigisan doontaan barnaamijkeena isbax wanaagsan 30 daqiiqo ee dhigistiyaal barnaamijkeena socda waxana barnaamijka la socosiin doona anigu Axmed Khar Cali kalaanya dhigistiyaal idilay isbax wanaagsan iyo subran soo qabto xubintina ugu horeysa ee barnaamijkan isbax wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa dawladda dalka China ayaa wax ka bedelaysa siyaasadeeda xagga dhalmada dumarka iyadoo dumarka uu ogolaatay inay dhalaan 3 caruur sanadkii 1999 ilaa 2016 dumarka waxaa loo ogolaa inay dhalaan ilmo kaliya sanadkii 2016 ila sanadkii 2020 dumarka waxaa loo ogolaa inay dhalaan laba caruur haatan waa in ku jirna sanadka 2020 waxaa dumarka loo ogolaa inay dhalaan 3 caruur kadib markii heerka dhalmada iyo kororka dadka ee dalka Shiinaha ay hoos u dhacday dawladda dalka Jeynaha ayaa soo saartay siyaasad cusub oo qoysaska ogolaanaysa inay dhalaan kara ilaa 3 caruur ah siyaasadan oo burinaysa siyaasadda taranta ee qoyska ee muddo dheer dalkaasi ka soo jirtay oo yadu qoys kasta u xadidaysa inaanay dhalin kara ilaa wax ka badan laba ubada talaabada lagu tilmaamay isbeddelkii ugu weynaa ee dawladdaasi ay muddo dheer ku sameysay siyaasadeeda qoyska ayaa sababtii loo tirinaya hoos u dhac weyn oo silma filaan ugu yimid tirada dadka dalka dunida ah oo dadka badan sanadkii 2019 ayaa dawladda dalka China sidoo kale u beddeshay siyaasadeeda taranta qoyska oo ay ogolaatay in qoysku yeelan karo laba caruur ah halkii ay markaasii hore ahayd ilmo kaliya waxaana waqtigaas lagu tilmaamay siyaasad lagu hortagayo in da'da muwaadiniinta ee dalka ee dadka waaweyn ay sii badanayso ay soo korto dhaqaale xumo sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka China golaha sare ee siyaasadda dalka China ee uu hoggaaminayo madaxweynaha dalkaas ayaa balan qaaday in qoysaska 3 caruur ah dhalaan loo diyaarin doono hab nololeedkii u suurtagelin lahaa korinta ilmaha
saddexaad oo ay ka mid tahay waxbarashada caafimaadka iyo guryaha waxa kale ay dawladda diyaarisay qorshe ay dhalinyarada dalkaasi ku barayso jacaylka iyo guurka maadaama ay si aad u yaraadeen dhalinyarada xiisaha ay u qabeen inay qoysas dhistaan waxaanay bilowday xaflado ay u qabanayso dhalinyarada guursanaysa oo ay dawladdu kharashka ay ka bixinayso dalka China ayaa ah dalka koowaad ee adduunka dadka ugu badani ay ku nool yihiin waxaana sanadkii 2020kii tirokoobkii ugu dambeeyay ee lagu sameeyay dadka adduunka ku nool wadamada ay ku nool yihiin ayaa waxaa lagu sheegay in dalka China uu yahay wadanka koowaad ee adduunka dadka ugu badan ee ku nool yihiin waxaana tirada dadka ku nool lagu qiyaasay inay dhan tahay 1.498 bilyan oo qof tiradaas ayaa keentay in dalka China dadka ku nool ay hoos u dhac weyn ku timid taasi oo ay sabab tahay siyaasadaha kala duwan ee dalkaasi ka jira dadsiga ka soo gudbinay xubintaasi aynu kaga hadlaynay dalka China oo wax ka bedelaya hanaanka siyaasadiisa ee ku wajahan dhalmada waalidiinta ee dumarka iyo dumarka oo ogolaatay inay dhalaan saddex caruur ah wali wax dhigaysanaysa qaybaha kala duwan ee ku goobay barnaamijkeena Riyad ee subaxnaasan markan dhigaystayaal inagoo barnaamijkeena subaxnaasan hore ugu socon doona inuu ku nasan suugaanta barnaamijkeena qaybta ka soo qabtay heestaal ku dhigeed yahay mar hadaan adeer joogin nolosha qiimo ma leh waxa codkiisa tolmay nagu soo gaarsiin doona fanaanka Suldaan Seera ma weelin karo nafta waan madadaaliye nafta waan madadaaliye markan diiday waroodan nafta waan madadaaliye nafta waan madadaaliye naftawan madadaliye naftawan madadaliye markan diiday waroodan naftawan madadaliye naftawan madadaliye mar hadaan ila joogi shuba ma'an male oh hadada nila joogi nolo shuba ma'an male illa waad ka maqantay magaladu iftiin male magaladu iftiin male mar hadada nila joogi shuba ma'an male oh hadada nila joogi nolo shuba ma'an male illa waad ka maqantay magaladu iftiin male magaladu iftiin male mel kasto xubna ayga kamida ku tabaya maqanantaadan dhibaysa mel kasto xubna ayga kamida ku tabaya maqanantaadan dhibaysa iga daa mudda dheer malmahan socda kaalay macan kaalay qasamu qaadtayda naftawan kum muquniye naftawan kum muquniye mayray sandul qadna naftawan kum muquniye mayray
aysan dulqaadna. intaas dhegeystayaan kaga soo gudbinay heestaasi halku dhigoodaha mar haddana idinla joogin nolosha qiimaha leh iyo codka baxsan ee fanaanka Sultan Seraar wali waxa dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee uu ku koobay barnaamijkeena aroodiyad ee subaxna samarkan dhegeystayaal aan soo qabto xubinaha aynu kaga hadli doono dalalka ay ka dhaxayso cadaawada colaadaasi ayaa ilaa haatan taagan Mareykanka iyo Ruushka waxa u dhaxeeya cadaawo soo jireena Mareykanku wuxuu muuqday inuu khilaaf kala dhaxeeyo dhowr wadan marka laga reebo Shiinaha oo sidoo kale taariikh ahaan khilaaf kala dhaxeeyo Ruushka waxa hayeen kuwo is khilaafsan tan iyo markii ay ku lug lahaayeen khilaafaadka u dhaxeeya Vietnam iyo Afghanistan xitaa kadib dagaalkii qowbaha ee sanadihii la soo dhaafay wadan kasta wuxuu leeyahay hub u gaar ah oo wax gumaadaha cadawtinimada ayaa u muuqata maadaama ay furan tahay inkastoo ay adduunka lagu weeraray Shiinaha iyo Jabaan ayaa ah laba dal oo cadaawo soo jireenahay ay ka dhaxayso wadamada ayaa bilaabay cadaawo muddo dheer ka hor xitaa dagaalkii labaad ee adduunka kadib Jabaan waxay soo weeratay Shiinaha waxaana qabsatay wadanka intiisa badan intii uu socday duulaanka waxaa la soo sheegay in dhowr xasuuq la geystay oo ay ka mid yihiin adeegsiga hubka kiimikada iyo kufsiga ilaa maatan la joogo waxaa jira muran xuduudeed u dhaxeeya labada dal iyada oo Shiinuhu uu weli ku eedeynayo Jabaan inay ku guuldareysatay inay qirato dagaaladaasi dalalka kale ay ka dhaxayso cadaawada soo jireenka ah ayaa waxaa ka mid ah Iran iyo Saudi Arabia bariga dhexe ayaa gobolka Soomaaliya xiriir xiisad siyaasadeed ka dhex aloosan labadan dal inkastoo xiriirka Iran iyo Iraq uu sidoo kale xun yahay labadan dal waa muslimiin inkastoo Saudigu sunni yahay halka Iranna ay tahay dal Shiica waxaa hadalka kala fogeeyay waa saddex arimood oo waaweyn saliidda gaaska iyo galaangalka gobolka Saudi Arabia waxay saaxiibtinimo leeyihiin dalalka ka mid ah Greece iyo Mareykanka oo cadaawad ku ah Iran Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ah laba dal oo ay ka dhaxayso cadaawad soo jireena dalalkani waxa hayeen hal dal laakiin dagaalkii labaad ee adduunka ka dibaha ayay si rasmi ah u kala baxeen iyadoo midowgii Soviet uu taageeriyay Kuuriyada Waqooyi halka Mareykankana uu taageeriyay Kuuriyada Koonfureed sanadkii 1950-kii Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku dhawaaqday dagaalka dhan ah Kuuriyada Koonfureed dagaalkaasi oo sidoo kale ay ku lug lahaayeen Mareykanka iyo Shiinaha xiriirkooda hadda ugu fiican yahay gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyay laakiin labadan dal waxay isku yihiin tab iyo naar Hindiya iyo Pakistan waa laba dal oo cadaawad soo jireenahay ay ka dhaxayso cadaawada dalalkaasi waxaa sii dhalaba arrimo kala duwanaanshaha dhanka dabeecadaha iyo caqiidooyinka u dhaxeeya Hindus iyo Muslimiinta iyo sidoo kale khilaafaadka xuduudaha dhowr isku dhacaya ka dhex qaraxay labada dal waxaana ka mid ah dagaalkii weynaa sanadkii 1960-kii iyo sanadkii 1970-kii labada dal waxay hadda leeyihiin hubka nuclearka ah ee wax gumaada ujeedkuna waa inuu midba midka kale iska difaaco khubarada amniga ayaa ka walwalsan in dagaal weyn oo nuclearka ah oo ka dhex qarxi karo labadaasi dal
wadamada kale ay ka dhaxayso culada soo jireenka ah waxa kamida ingiriiska iyo faransiiska cadaawada wadamada ayaa ah mid taariikh ah oo soo bilaabatay qarnigii 19aad markii sultanada ama boqorada dalalku u tartameen dhul dhinaca kale ah isla qarnigaasi boqortooyada William oo hoos imaanaysay boqorka faransiiska ayaa ku soo duulay ingiriiska markii dambana ingiriisku wuxuu ku khasbanaaday inuu ka tanaasulo dhammaan hantidoodii dalalka turkiga iyo greega ayaa waxa iyagana ka dhaxaya cadaawo soo jireen cadaawadu waxa bilaabatay sanadkii 1904 markii boqortooyadii Byzantine uu ku soo duulay boqortooyadii Cusmaaniyiinta turkiga greegu markuu xorriyadda qaatay kadib sanadkii 1922 dowladdii Cusmaaniyiintu waxay sii wadeen halgankii ay ku soo celinayeen boqortooyadeedii oo ay gaartay heer ay galaan dagaalkii koowaad ee adduunka xitaa kadib markuu dhamaaday dagaalkii koowaad ee adduunka ayay labada dal isku dhaceen mar kale ilaamada dareenka labada dal waxa ka dhaxeeya cadaawo siyaasadeed iyo xafiltan xagga loolanka khayraadka iyo shidaalka ah Ingiriiska iyo Ireland ayaa ah dalalka ay ka dhaxayso cadaawadaha soo jireenka ah. Xiriirkoodu wuxuu bilaabmay in xumaado sanad ka hor inkasta oo xiisado siyaasadeed ay jireen tan iyo qarnigii 19aad oo ah markii ay noqdeen hal dal 1800 iyo waxaa jiray cadaawad ka timid rabitaanka Ireland ee madaxtinimada la xiriiray. Marka laga reebo hoggaamiyaha Ireland qaybta dhexe ee Ireland qaybta bariga dhexe ee Ireland waxay ka go'day Ingiriiska sanadkii 1900 Jarmalka iyo Faransiiska waxa iyagana ka dhaxaysa cadaawad soo jireena wadamadan waa daris mid walba wuxuu mid kale ku eedeenayaa wixii dhacay sanad ka hor Faransiisku wuxuu wali Jarmalka ku eedeenayaa inuu qayb ka ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka waa taariikhdeenta seen kaga soo gudbinay xubintaasi aynu kaga hadlaynay wadamada ay ka dhaxayso cadaawada soo jireenka ah waxa saban baadangi saynta ruuxa waxa saban baadangi saynta ruuxa rumbaat saabaliyo sarhu عبدون تا مرن بات سابليو سلو waxaa tarigista ruuxan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena riyad ee subaxnaa soo xanuugu dhaafayaa min iga tagay heesta halku dhigeed yahay aroos iyo codadka baxsan ee fanaaniinta abdunaasir macalin iyo saare ahmed jaama intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono waa ahmed khadir cali oo barnaamijkeeda la socodsiinayo dadna saasiyo nabad gelyo وحاسب النبالنجير سينته الرحا نرم بعد سساب ليوسره كعبدون تا نرم بعد سساب ليوسره كعبدون تا وحن ثقافها ثقافها يسانك عاشقا وحن ثقافها ثقافها يسانك عاشقا سما وماريا وسيان كولني سيان كولني سيمعوا ماريا وسيانو كولاني سيانو كولاني شعيل كي سعاب فقران هويا ايان كين باري سمادي ليو شعيل كين سعاب فقران هويا ايان كين باري سمادي ليو ayaankeen ee saligay
sidaa ku garoola socoy arooskeeni saligay sidaa ku garoola socoy Thank you.
Soy